Moobeelka biiga dhex dhacay iburi iburi, waxaa soo laga tagay in bariis la geliyo moobeelka. Digniin waaye, moobeelkaada bariiska ha gelinin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada qiimaha badan oo mar kale Cabdinaasir Technology walaalka cusub, subscribe saar, like, share, comment, internet free ah ku soo dhawaada YouTube channelkayga. Walaal, fiidiyowga waxaa ka codsanaa in aan meel dheer ii gaarsiisid. Cawada waxaa sharxaynaa dadkii ku dhibanaay mobiilkooda hadduu biyo u dhex dhaco ama badda geli jiray loorka bariiska ah ayaa xal loo helay. Xalhe ayaa loo helay in haddii wixii ka dambeeyo mobiilkooda biyo hadduu ku dhaco biyo ku dhex dhaco in iska gelin loorka bariiska ah ama ay dhigin qoraxda. Qoraxda dad qaar ay dhigaan qoraxda mobiilka nicil hadoo rabo ha ahaado shashada ayay madoweyneysaa. Taj hadduu yahayna xawaaye sidoo kale shashada oo madoweyne qoraxda. Bariis haddaa gelisina xawaaye sameecadaha iyo dhegaha iyo kulli iyo bariiskuu galaa ilaa matarkuu gaaraa mobiilkuu sahlaynaa. Marka intaas dhigisid nac fikraadii iyo mobiilka ka halaabin. Cawada wixii ka dambeeyo haddaa fiidiyogan toos ula socotid oo si fiican u fiirsatid xalka waa lagu helay. Markaas xalka hee waa lagu helay war dhammaantiisa. Abka waa kanaa, abka hee waa kasaa. Waxaa lahaa clear waaf lahaa, waxaa kelisaa ayuu browser dhan waa kelisaa playstoreka chromeka meel walba daam aa ku qartid waa ka helaysaa. Clear waaf leeda aqrisaa sir jeeladahay. Hadda aniga waa degsan yahay, adigana qaybta oo qaybta hoose ku dhigaa ka degso abka. Marka midu ku sheegaa marka aniga hadda waxaa ka duwayaa screenka mobilka ka duwaya, macnaha ma ku duwayo kamerka ma ku duwayo. Marka geedka shaqar ayuu leeyahay, shaqar hee uu leeyahay oo xoog ah oo macnaha zaa'id dhabaq zaa'id ah, dhabaqa zaa'idka sameecadaha iyo macnaha meelaha dhulka ee biyo ugu jiraan macnaha in isoo bixiyaan aloo talagalay. Mobiilkana shashadiisa adiga waa fararinaysaa, waa fararinaysaa. Marka hadalkayga iyo qeylidiisa macnaha loo meel misli geli karaan. Marka asiga hadaa adaaro codkana waa ka gaabinaa dhuuta adiga. Mobiilka duu kuu dheerisan yahay fiidiyoga fiirsanaysiis soo dhagah kaa gelin. Laakiin qeyladiisa idka ah ayaa la rabaa calashaan biyaha wax bixinaya waa kaas. Marka waxaa haddada sameynaa waa gudagalaa abka wejigiisa hore, saan ayuu soo kacaa, saan ku soo kaco. Qeybta dhexda ayaa kili ku siinaysaa. Hadda qeybta dhexa kili ku siisid wuu qeylinaa ilaa adiga saddex nooc afar nooc mal u qeylinaa. Qeylada ayaa isla arkaynaa. Uu dhameeyey hadda codka boqolkii boqol ku bilatay oo ku noqday qaabka oo mobiilku u yaalay waa arkaysay. Qaabkaas ayaa u dhigaysaa. Hadda qaabkaas u dhigtid u faraadsid ka bacdi aa daartid mobiilka biyihii meel walba ugu jireen oo ka baxayaan. Marka kadibna mobiilka sidiisa hore ayuu kusoo noqona qalil ku noqona sameecadii iyo calashan meel walba maqalkii dhegeysigii kulli okay ku noqonayaan. Marka waa kasa qeyr badanna.